wasaaradda horumarinta deegaanka ee gobolka Sanaag oo kaashanaysa hay'adda NRC ayaa xusay xuska munaasabadda 15ka Abriil oo ku beegan maalinta dhirbeerista Soomaaliland. Waxana sidoo kale dhirbeeristan oo maalmihii u dambeeyay qaybintooda laga waday deegaanada miyiga iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Ceyrgaabo Berber socday wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ee coronavirus. Waxaan ugu horeynba munaasabadan dhirbeerista iyo sidoo kale wacyigelinta xanuunka COVID-19 isugu jirtay halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Cabdi Warsame Xirsi iyo sidoo kale Cais Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda NRC ee gobolka Sanaag. Maalintii loo asteeyay dhirbeerka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa 15kii Abriil nursery-gan aynu joogno ee xafiiska ku yaala. Waxaan ka soo saarnay oo maanta dhulka la dhigay 4500 oo geed waxaa Hargeysana looga soo raray oo la keenay ceel weynaya garadag 1500 oo geed dhirtaas oo isku ah 6500 oo geed 3000 oo geed hay'adan NRC ayaa halkan ka qaaday iyadu oo baabuurka geegeeyay tuulooyinka iyo jiidaha laga beerayay hay'adaas ay gaarsiisay oo amaartay aanu mahadcelinaynaa jiidaha la geeyay ee shalay iyo dorraad iyo tii ka horreysay aanu soo dhignay 14 tuulo oo ay buqna xaggaa ugu xigto xaggaana ay ugu xigto meesha la yiraahdo shurko iyo ninku joogay ayaanu dhirtaas u soo qaybinay oo soo dhignay dadweynaha dhirta qaatay ee loo geeyay. Waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo inaga bini wax loo baahan yahay inay geed beerto geedkuna uu soo baxo hana qaado la ilaaliyo. Marka dhirta wax weeyaan waxa soo saartay wasaaradda marka hore, laakiin waxaa geygeynteeda iyo taageeradeeda iyo hawsheeda lahayd hay'adda NRC. Hay'adda NRC maanta halkan iyadoo oo la shaqeynaysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxay u joogtaa qaybintii dhirta waxayna hay'addu ka taageertay wasaaradda in la gaarsiiyo dhirta Sool iyo Sanaag ilaa 8,000 oo geed ayaanu ka taageernay oo geynay Sool iyo Sanaag. Shaqadaasuna waxay qayb ka tahay mashruuca Brikis ee ka socda labadan gobol oo ay lacagta sana bixiso hay'adda Ingiriiska. Intaa kadib waxaan aad iyo aad runtii rabaa inaan ugu mahadnaqo wasaaradda. Waxa kale oo iyana aan maanta wadnay barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan xanuunka iminka soo kordhaya coronavirus oo aan ugu talagalay dadka inaan messages lagu gaarsiiyo iyadoo qoraallo fara badan lagu dhajiyay meelo badan insha Allahu madaxda gobolkuna ka hadli doonto. Intaasun weyn xurkeyga maanta haddana NRC. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina hay'adda NRC uga mahadceliyay howlahan dhirbeerista ee kala qayb qaadatay wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceyrgaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro. Munaasabadan waxay daaran tahay waa dhammaan waa dhirbeerista waa dunida oo dhan bay ka tahay. Marka la eego xagga manafacaadka ifi aakhiraba labadaba in geed la beera waana sadaqo, waana shay aad u muhiim ah, aad u muhiim ah. Waanan ka wasaarad ahaan xoojinaynaa oo goobo badan oo looga baahan yahay waa geynta oo naadi Alla ka dhigo. Wacyigelintu haddaan la raacin dhaqan gelin oo aan waxa la isu sheegayaa qofka aan u isticmaalin waxay noqonaysaa halbacaad lagu lisay. Waxaad moodaa inuu sii badanayo dalalkii jaarkeenna, waxaad moodaa inuu sii badanayo dadka gudaha laga helay dalkeena Soomaaliland. Waxyaabaha ku yaraan karo ku istaagi karo waxa weeyaan nadaafadana la kordhiyo, dadkuna ha isku dayaan qof waliba inuu naftiisa karantiimeeyo ummadda kalena ka karantiimoobo. Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo dalka oo dhan ku dadaashay inay dhirayso qaar ilaa qaar aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa arrintaasi inay hirgasho oo dhalkoo dhan midhiroobo oo aynu ka baxno qaraxa, ayaan rajaynaya. Maalintan dhirbeeristana dhibaata jirta waxa weeye magaalada waxay noqotay miyi riyaa lagu dhaqday, ciidda ay arrida ka badan. Golaha deegaanka wuxuu go'aan ku gaadhay riyaa magaalada laga saaro. Hay'adda NRC runtii degmada wax ka qabta ama gobolka Sanaag
أبان قوم هاد مغينا ما أنتوا على سير قرينا يا قدومية عيل قينا رسي قضي أو قضي جورع عشب أي إمكا بيل سيدين يا ولا سير قرينا يا هل كان عيل بيك قضي كله وسعونا يا وغلغلا يا اللي رادا وإسك سعونا يا إلى هنا يدان مشين بلا سارين أي إسك سعونا يا هي دا أبان قوم هاد مغينا رنتي أنا رسي أم فلنو أمريكي مدحوينا درتنا أمبرنو wasaarad deegaanka oo hawl wanaagsan dalka u hayso isku dayaysa inay dhareyso wasiir shukri bandare waanu ku aamaneynaa hawl qabadkeeda waxa aamann mudan hay'adaha kala qayb qaata donorska ingiriiska iyo brics oo lacagtu soo marto iyo nrc oo noo fuliyay inta waxa uu leenahay aad baa u mahadsan tihiin dir hala beeraba inuu nire dirtan horta nolosha adduunyada dhameeyay ku xirantay ogso jiintana inuu qaadano dirtan ba soo saarta hadaw malaynaysan in laga noolaanayo inana imi kamishiinna miisaaraba inuu soo bixino weynu gooyna weynu dhuxulaysanaan waxa loo baahan yahay inuu aqligeenu shaqeeyo war waxaanu imi kala tacaalayna waa nafti maaha adduunyo xooliba xanuunsaday maaha in dirba la gooyay maaha waa nafti bal qof walba naftaada saad u nabadgelin lahayd islaxgalkeena aan yareyno ciddii wax dareentay baal goortu waa hargab caad uu sidoo ku qabanaya se laakiin waa hargabkii uu hayso dhanine bal isa soo baaro inta qolada caafimaad go'tumaad waa baleeyaga dhe oo amarka wacyi gelinta hal la qaato oo qof walba adiguna islaali qoyskaaga iyo reerkiina iyo xaafadaadana ka ilaali ciddii wax ku aragtana inta soo qabataan bal caafimaad ka soo gaarsiiyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV Ergabo.